horta dadweynaha reer burca waxaan u sheegayaa in ay doorteen 13 xildhibaan ee aanay dooran maayar iyo maayar ku xigeen. Afar ka mid ah labadaas sanadood iyo dhowr kaabilood aanu xilka haynay hudheelada magaalada Burco iyo magaalooyinka kale dalka tirsan ayay iska damaashaadayeen. Waxaa nasiib darra aan ka raali gelinaa dadweynaha reer Burco xildhibaanaha u codayseen oo codkii degmadooda marka la isku celiyo 9,000 iyo dheeraad ku jooga golaha inuu maalin walba hortiinaytid yimaado oo idinku yidhaahdo aniga layma dooran. Saaka waxaanu joognaa shaqadan dowladda hoose wado iyo shaqaalaha dowladda hoose raxan xildhibaanaha oo maayar ku-xigeenka hogaaminayaan ay marayso. Waxaan isul taagayaa anigu 2-3 qodob oo ku saabsan howlaha magaalada ka jira, arrimaha ka jira golaha deegaanka, iyo buuqa iyo dhaliilaha baryahan iska soo dabadhacayay ee ka soo baxay. Horta waxaa nasiib darro ah bulshadii reer Burco 23 May 2022 ay dooratay 13 xildhibaan ay u dooratay golaha deegaanka, inay maalin walba saxaafadda taagan yihiin rag ay soo doortay 23 May 2022 raggaasi waxaa ka mid ah koox aan qurbaa kaga nimi oo 5 xubnood ahayd oo aan anigu ku jiray. 4 ka mid ah labadaas sanadood iyo dhowr kaabilood aanu xilka haynay hudheelada magaalada Burco iyo magaalooyinka kale dalka tirsan ayay iska damaashaadayeen. Horena waan u sheegay, waxaan ku yidhi xildhibaanadaasi golaha dabadiisa ayay gaafureegaan, waxay shubaan dhaliilo aanay xoogay iyo xogogaala aanay u ahayn, waxay wax ka sheegaan markasta dowladda hoose oo iyaga loo soo doortay oo bulshada reer Burco ay u soo dooratay. Waxaa nasiib darra aan ka raali gelinaa dadweynaha reer Burco xildhibaanaha u codayseen oo codkii degmadooda marka la isku celiyo 9,000 iyo dheeraad ku jooga golaha inuu maalin walba hortiinaytid yimaado oo idinku yidhaahdo aniga layma dooran, anigu howlaha guud baan ka tirsanahay, anigu mas-uuliyadda ma lihi oo cid gaara oo aynaan garanayn isagu cidi ku sheegayo oo yidhaahdo waxay leedahay mas-uuliyadda dowladda hoose. Horta dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa in ay doorteen 13 xildhibaan ee aanay dooran maayar iyo maayar ku-xigeen. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa doortay golaha deegaanka 13 xubnood, iyaga accountable yihiin, annagaa la xisaabtanaa, golaha la xisaabtama, golaha shaqada ku dabagala, golaha aanay hogaamiyaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku 2 sano iyo dheeraadkii ay soo wadeen shaqada golaha, annagu waxaanu arkaynaa inay tubtii toosnayd ay hayaan golaha aqlabiyadiisa iyo majoritikiisuna saasay kula shaqeeyaan kula hogaamiyaan. Burco iyo degmadanaynu joogno intay u xogogaalka ay xildhibaanada iyo dadka kale mas-uuliyiinta ay qarankan madaxweynuhu ka mid yahay, kow ka yahay Muusebiix Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayin ka mid yahay, xildhibaanadan golaha deegaanku ay ka mid yihiin, waxaynu ognahay bulshada kale reer Soomaalilandba inay duruufo gaara degmada Burco ay qabto. Duruufaha gaara oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda Soomaalilan, dagaaladaasoo dhimasho iyo dhaqaalaba saameeyey. Waxaynu la soconaa inay meherada badan u xidhan yihiin Burco, degmada Burco ka tirsan. Waxaynu ognahay iskaashatooyin iyo gaadiid dani inay u xayiran yihiin, u xidhan yihiin si socodkii dadka. Waxay ku keentay degmada Burco dhaqaale xume aad u baahsan oo saameeyey suuqyada magaalada Burco. Sanadkii hore bishii December mar aanu la kulanay annaga iyo maayar ku-xigeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebiix Cabdi, wuxuu noo sheegay oo nagu hambalyeeyey duruufta golaha deegaanka degmada Burco ku shaqeeyo iyo waxqabadkay qabteen inaanay islahayn. Wuu noogu hambalyeeyey, wuxuu yidhi duruufta dhaqaale ee Burco waan la socdaa, xogogaalna waanu ahay, haddaa inaha ka qabateen aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu wuu la socdaa duruufta dhaqaale ee degmada Burco iyo dakhligeedaba. Waxaan maqlaysay shalayto rag ka tirsan golaha deegaanka oo dhaliilayay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed,
ولا حاسة أكو هيا وارمهن كصعدة برع كمسؤولة مركا وحنو شيء حلبانا دا دليل يجي وسيرك محمد كاهن إن حكاه حجالسي هاي أجنية هاي قف كستا ورب رعاية هبين كالكو سيحتر وحنا سيب درها رجع كو دليل يجي وسيرك وين أنا ورب هاي إن أنا مقالة بدقنين أنا حقنا كهاي رجع رقم بداي صدح يتهم بلود كلها ما يسوف ريسن صدح يتهم بلود كو حكى الفردية كقايب قلين ما جرتو نيكا وير صدح ديك الفردية وقيت بيي كمو سو قايب قلين هذا نوح لي حق بان حيايو وحبان دليل يا بشدو وانو شيغينا وانو عدينينا إن أنا حقنا حين كان سو قايب قلين شقدي الله يقمدي بشدو ريب رعود ورطي كوبي صدكي بيي لابدي كوريا كوبي لواتكي حلبان سلطان شاف نوح وكده واتين وسوق مسوق هريجي دولة خاصة وفرين تي دولة خاصة بقى كلا دول دعين وسوق مسوق وين أو بس اللي كتشر حلبا السودان وحوي دينيا صدق حياتهم كي بلاد وجود بيجي حاجاتهم غني كل فرد كم سوق قريب قليل كم سوق قريب قليل شرر دولة خاصة كده عاي خلق الله صوت دورتين واحد دولة خاصة يقولها هديجان كا يو حاجة صعبة إلى ليه كل فرد مو مغنا haddana bulshada dusoor taagay ayuu yiri waxa jira wax musuqmaasuq baasan qofku marku xogaal yahay ee uu xog yahay ee uu shaqadii dadka loo soo doortay u hayo ee uu kalfadhiyadii ka soo qayb galo ayuu de sheegi kara information sax sida wax leh horta kaalay ku soo noqon halkii lagu soo doortay kalfadhiyada ka soo qayb gal shirarka kaalay xogaal noqo bulshada u shaqee marka waxa daliil isa sheeg laakiin hadan waxba ogeyn ina tiraahdo waxa saa jira aan oo nasiib darro aad iyo aad weyn aan waxaan ku soo gabagabeynaya niyo oo aan halka laba kelmadood ka oranaya anagu golaha deegaanka 13ka waxaan ku soo galay shan xildhibaan oo qurba ka yimid shantayda xildhibaan afar kamid ay labada sanaba waxay ahaayeen dibad joog waxay ka sheekeyaan maayorku diyaarad muu raacin aan waxba la cunay waxba la qashay waxba la cabay beel baa la xiray iyagoo aan wax cadeyna iyo wax aan markhaatiyadoona wahay waxa afarta xildhibaan caadaysteen been iyo propaganda aan jirin iyagoo aan iman kalfadhiyada iyo shaqadii naloo doortay ee dawladda hoose ka socotay nimankaasi qurbaha ay ka yimaadeen markii damaan ku noqdeen muddana waa joogeen haddana hargeysay degayeen waxa uu heliya afarta nin nin isna degan reer berberaayo berbera degan aan xog iyo xaal toona degmadan ka hayn iyo waxay ku shaqeyso dawladda hoose toona degmooyinka laga soo doortay ee ay ka mid yihiin tan burco iyo deegaanada kale miyiga ah waxooga ay ka hayaan ma jirto waxa weydiinayaa xildhibaanada TV-ga joogay dawladda hoose burco waxqabad intee leeg bay ka qabatay degmada Duruqsi Balidhig Dhoqoshe Nasiye Qoryaale Gabagabo nina kama jawaabi karo ragii halkaa tumnaa inta wax qabatay dawladda hoose ka qabatay laakiin xildhibaanadan ku jiro ee 24 hours bulshada u shaqeynaya ee shaqadii la soo doortay haya waxaanu ka jawaabaynaa aan ognahay wax qabad baa xal leh intii taalkeed ahayd ee dawladda hoose qaban karaysay ee dhaqaalu saamaxayay in laga qabtay waxay ku nuuxnuuxsanayeen inaan bulshada reer Burco ee cashuur bixiyayaasha ay waxba ku baaqan bal waxay weydiinayaan xildhibaanadaas inay ka jawaabaan miisaaniyadii sanadkii hore inta soo baxday cashuurta percentage-ka ahayd haddana lafteeda waxay isla kiisoo hortaageen inaan reer Burco shilin ku baaqan wadaraskii miisaaniyadii 10 milyan ahaa ee sanadkan aan u darsanay saddex qaybood ba ka imanaysay qayb dawladda dhexe bixinaysay oo kabkay ahayd qaybna GLBG-da ka imanaysay qaybna cashuurta dadka laga qaadayay cashuurta waxa soo xarootay bishii October bay joognaa 42% 58% ayaa dibad wali aan soo xaroon maalin kasta waxay ku celceliyeen inay shaqo inay aan dadka waxba ku baaqan taasina waxay sheegaysaa been cad waxay sheegaan in ay jawaab gaar ku dhacdo taasina waa been cad oo ummadda reer Soomaaliland oo dhalay markaati ka tahay cashuurta jooban bay ku go'daa jiyaara bangi bay ku dhacdaa
مدحيلا دهي سيستا باي مرتها سومال لانو دن عشور طلوق هذا كاسوم باي قاطع عيد ملقارة يعيد قارة كود على رتونو مشرتو 42% تسكا صح رضينا تذكر لو جوش قيي وشهر كود يشيدال كود اني ما كان هو دلدا يميل هذا بده كريدة كود قنايا أيام شهر كود يو لو بحيا يقندو ديو شيدال كود مركاو ونصيب تره وحاني هوبين وانا يقرنين ما نقول بين تذكر isla soo hortaagaano baragaranta shubaan in dibkii la soo doortay tii ku soo qaadaan dad oo soo abaabulaan oo yiraahdaan istuusha kii loo soo doortay ku qeyliya oo oo ku dhaha anagu hawlaha guud baan ka tirsanahay anagu waxbarashada aan ka tirsanahay oo ay arrimo kale ku aan ku haadiraan iyo magacyo kale taasina nasiib darro ku tahay dadkii soo doortay oo